deegaanka jasiire ee gobolka shabeellada hoose waxaa ka taagan xaalad adag kadib markii la sheegay in halkaasi ay gaareen shakhsiyaad iyo sidoo kale maleeshiyo boobeysa dhul halkaasi ku yaala. Wararka la helayo ayaa sheegaya in deegaanka ay ka socoto awood sheegasho dadka deegaanka iyada oo la boobayo dhul la sheegay in ay leeyihiin dad shacab ah. Muuqaallo lasoo duubay ayaa muujinaya dadka deegaanka oo ka dhiidhinaya arrintaasi iyo maleeshiyo hubaysan oo la sheegay in loo adeegsanayo boobka dhulkaas. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in dhulkaasi la boobayo ay gadaal ka riixayaan siyaasiin ujeedka laga leeyahayna ay tahay in laga qodo kaawo haddii ay dhacdana deegaankaasi ay soo wajihi doonto xaalad khatar ah. Ilyaas wuxuu ka mid yahay dadka deegaanka khadka taleefoonka ayuu kula hadlay Shabeelle. Wuxuu baaq u dirayaa madaxda dalka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maamulkiisu uu hoos tago deegaanka. Walaalow, waan dhowahay deegaankan jasiiro waxaa ka taagan arrin yar oo ka dhacday oo muddo maalmahan socotay oo dhul boob ah. Niyo waxaana dhulkaasi sida la sheegay hadda boobaya niman burcada oo dad mas-uuliyiina gadaal ka riixayaan oo ay dadkaasi deegaanka in lagu dhibaatay rabo. Walaalow, deegaankani waxa uu maxaa raada odayaashiisi iyo dadkiisi aan lagala tashan lagu sameynaya ku takrifal awoodeed ayadoo la adeegsanayo hubka noociisa kala duwan. Dadka deegaanka oo arrintaasi ka gadoosan oo raba inay banaanbax sameeyaan banaanbax nabadeed ayadoona dadka lagu dhibaynin waxaa loo adeegsaday xabada nool nool ayadoo aad loogu ridayo. Deegaanka waxa uu leeyahay ciidamo ilaala gaara oo boolis militaara lagu sheegay. Boolis militaarihii inay kala celin lahaayeen waxay ka doorbideen inay soo xareeyaan oo ay soo xiraan oo qoraxda fariisiyaan dadka deegaanka u dhashay oo shucuurtooda muujinaya. Taasna waa ku takrifal awoodeed oo waxayna midaasi muujinaysaa in dadku deegaanka kacaan aynu maxaa raada iska dhiciyaan dadkaasi burcadka iyo ciidanka meesha deganba. Wallaahi walaalo, waxay wax u dhaceen koox burcada oo nin la dhaho Yuusuf Buurfoole taasoo sano deegaanka degnaa walow ay dadka gadaal ka riixayaan. Waxaa sidoo kale ay cabashadu ku aadan tahay mid ka mid ah gudoomiyaashii degmada soo maray nin la dhaho Cabdicasiis Xaaji Cali Caqli oo gudoomiyaha degmada soo maray oo markastaba ay leeyihiin dhulkan isagaa naga gatay isagaa naga gatay isagaa naga gatay ku celcelinayeen. Odayaashii oo taagan dadka mas-uuliyiinta oo jooga ayay waxay isku degayaan dadkaas burcadka ah ninkaasi inay gaashaan ka dhigtaan sidaasna dhulkaas ku boobaan ay kaga jibiyaan kaawada. Haddii kaawadaas walaalo la jibiyo oo dhagaxaas la qaadana waxay biyaha dadkaasi deegaanka uga cabsi qabaan inay kusoo fatahaan badda. Dhulka waxaa iska leh Sheekh Al Jazeera, dhulka waxaa la ilaahay uu makaneeyey dad la dhaho Sheekh Al Jazeera oo haddaba deegaanka xaadir ku ah. Waa kaasaa dadka deegaankaana iska leh, weliba dadka Sheekh Al Jazeeraan iska leh. Sheekh Al Jazeera kustuntan iyagaa ku magacaaban, dadkoodii way joogaan, odayaalay leeyihiin oo haddana ku sugan odayaasha saaka xabada nololo loo adeegsada ayaana ka mid ah dadka dhulka iska leh. Walaalo, waxaan fariin u direynaa maamulka Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Lefta Green iyo sidoo kale xildhibaanada matala deegaanka, please waa inay ilgaar u lahaadaan. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u direynaa ogaada dadka deegaankaasi, ogaada haddaba dadkaasi haddii ay meeshaasi musiibo ka dhacdo waxa ka dhaca mas-uuliyadeed waxaa qaadi doona madaxweyne Cabdicasiis Lefta Green. Madaxweyne, waa ujeedaa dadkaan sida loo dhibaateynayo, dadkaani hubla-aan ma hayso, xoog xumi ma hayso, keliya deegaannimada iyo walaalnimada la xiriirinaya. Haddii dadkaasi walaalaheed ee saaka ninkaasi soo dirsay aysan ninkooda ceshanin, ogaada dadka deegaanka iyo odayaasha isku xireen dhalinyarada waxay diyaar u yihiin ninkaasi xeelad kasta isaga celin karaan isaga celiyaan, birina wixii deegaanka iska dhaco anaga mas-uul kama nihin. Ayaa Nuur Xirsi, Shabeelle TV, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.